السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوايا أصحابك مركلات يوم مركلبو وحاجبنا حفلها تاجني حفلها كذلك جبنا أفكار مجنو بس أفكار قالي واي زائد واي لكن إذن وسيجارنا إن شاء الله قفكي أنفع أم قفكي واحد مركز كذا البرو حد نلعب وحاجة جبنا حفلها غير كالمون عدنا عدنا لكن تاجن وعمرنا أو شيء صعنا وحربنا مركز حابتا صاحب الله إنه وحرن أو مخال كذابنا دول كجعل دول كأجدين وحال كذا سديد سديد سجال سجال يتبن يكوب دول كأجدين سيد برمضة يقول برمضة سيوة مركو حال ربع إذا كصحابتا إن أكفى إذا 60 تتبدن إسك عبادة واجرة أو وطن كان يوروب جو أم أمريكا جو أم السويدن جو هذا أول أمدام دت قرباء جو وحوا والله هرتوا إسك دمين في رد بريا لوكالاته dadka degan korontada iyo leedahay leedahay meesha amanku xasoo degi dadkii jeer xamay qulin because deegaanka teltel way kiskisa waxana waa la degay korontada walaal laakiin soomaalidu waxay ugu badan inta badan barar si u badiyeen dhulka laga wadaa dhulkii markii la gato waxa waa la barar saa la geliyaa barar si macnaha waa laga tagaa meesha amanku lagu yiin badan ay ka buuxo waa gadan yiin dhulkaan marka waxa waa meeshaan xaafadaha soo kala guriga ka dhisan xagga waxaa degan marka dadka jeer ka soo wareeriyay wadanka adinka iskale adinka wax qabsan karo adinka wadankan ka garbixi karo marka waxaan rabnaa adinkan in aad wadankan ka garbaxdin wadada waa tan marka saxaabta xaafadaha waa tan xaafadaha waa horno wad horno wad nuro ma waxay rabnaa wad marka saxaabta waxa waa inta badan waxaan rabnaa adinkan inaa wax aragtiin sida xaafadaha loo degan yahay hada xaafadan korontada iyo biyo weelada dhinaca waxay ka saaran tahay كلمو يا كسار تاي حافظ على جدنا هاي كلمو يا كسار تاي لما عكلت أنا حد يقول على تاي إنه ضد تاي إنك شو هاي وحرب من التاي الناس يقولوا مرك بوسوس كا أو رخيص كا أنت وهاي مهلا أنا أجيت وهاي وحال كذا بوس كذا سديت كون إسرائيل كون على كذا مرك واقع أنا أجيت نورو أنت واقع أنا مشاهد كواقع مجد حافظا هلا شو بيه كترسن تاني تكرن تدي بيه واقوريان korontada waa joogtaa baalaha u jeeda baalaha korontada waa xaafada hadda waa kana hadda su'aal caafimaad oo kale u jeedidu waa la degan yahay reer adiga marka waxa soo degi sheekadan isii wada waxa soo degay dad oo jaar dhiba xaafada degan waan marka waxa loo degay taa iyo loo degay meesha loo gurtay guriga loo bilaa dadkii jaara wareeri wala hawli dhiba wareeri marka waa kana asxaabta laga faa'iideysto marka hadda waxaan taaganahay wadada aan u jeedii waxay tagtaa xaafada ila taaganahay tagtaa xaafada ila taaganahay tagtaa waxa waa xaafada ila kaal ariga waa marka hadda waxaan ka bixinaa boosaskii raqiiska ahaayeen hadda waxaan joognaa hadda xamruuna 11 kun amruuna hadsan boosaska 11 ila 12 kun waa waa hadda maruuna marka hadda waxaan u sii soconaa oo aan rabnaa eelasha biyaha xaafadaha macnaha magaalada rabnaa suuqa rabnaa laakiin waxaan rabnaa inaan aragno xilibka in aragtiin dhulka meesha ku jiro oo hadda meesha waxa la dhisay iskuul laga dhisay ismaan ha u jeedin aad iskuul waaye hal raa iskuul la dhigay xaafad baan la qalab la kala kiciyaa marka waxaan rabaa xaafad aan iskuul weyn laga dhisay rabaa oo xaafadda ka mid ah xaafadda taagan marka waxa waa xaafadaha hor u sii socdo inta badan waa gadi yihiin waa xalaamaysiin waxaa la tusayaa waxa waa in dadku waxay wada gateen oo waxay dadka ka soo yimid in xeelasho u fiican tahay xaafadaha xaafadaha ugu qurux badan ee tahay marka xaafadaha waxaa la gadaa hadda 25 24 26 waaye wadadan waxaa la fursad u taagan inay tagtaa taagan waxay tagtaa laamiga marka fursad u taagan inay tagtaa waxay tagtaa xaafadaha sidoo kale boosaskan waa banaan yihiin dadkii lahaa way ka maqan yihiin because qofku markuu gato wuxuu u baahan yahay waqti uu ku dhiso iyo waqti uu ku bixiyo hadda meeshaan oo kale waxaa laga sameeyay meel bulkeeti ah oo bulkeetiga lagu sameeyay waa hall fuudeen waa macnaha xaafada lagu fuudeen waa magaalada zaid inuu aayo marka waxaan rabaa meel walba in la kala kiciyo la qurxiyo oo kala ilaab laga dhigo wadada u jeedina hadda booska wadada saaran 30 waa 30 kun waa hadda iska badnaa booska wadada saaran marka waxa waa marba si wax loo gadaa horta qiimo go'an ma jiro qofba habka wax u rabo iyo duruufta wax u rabo ayaa wax lagu faa'iideeyaa ma fahantay maana wax oo hadda qof la dhahaa ma jiro qiimahaas uu go'an yahay
because qofkan baahi iyo ama dhuruuf iyo ama waxyaalaha ku kala fikiro dhulkiisa inuu iska gado oo iska sadar iska biixiyo event oo sadar kala bixiyo marka hadda waxaa soo galnay taagan xaafadaha taagan ku dhex jirnaa taagan lagu sheegay waxa kala ugu soo horna xaalad aan u lahayn xaafad taagan waa tan ila gaal meesha ka soo marin waa inuu leeyahay jid soo qaaday xaafadaha oo jidii taagan la yiraahdo xeelasho waa iyo waxa uu baahatay hadda boostaja amar sadan ishaan lagu dhaa ilaa sadan iyo afar xaafadaan oo kale hadda oo dhulkaas saarno kale qaali waay marka waxa waa maadaama hadda aan dhul badan aan soo duubna meel soo jirnay marka waxaan ku talgalnay xaafadaha taagan naftirkeeda marar qaar kood xitaa dalxiis inaan soo dhexmarno aan nii tusno meesha suuq wayno suuq waa kana suuqa koran jeeda suuqa taagana ku koran nin bilmiya nin bilmiya ku qoran marka waa kana suuqi waay darawalka ma hor u socod baawrkan saxaabta waa wayr mashquul yar aan galnay oo boostaajada taagan waa tana marka waxa rabnaa saaxiibada arkaayo xaafada waxa la yiraahdaa taagana la yiraahdaa waa xaafadaha ugu quruxda badan ee la shibiya waa taagana xaafadaha ugu quruxda badan ee la shibiya ujeedigo because waxa waay ceelasha markeeda hore laamiga markii laga soo bilaabay lacinta duuray ahaan jirta laakiin maanta waxa waa dhul kale kacas noqday oo kal iyo laabay mafahante marka waxa waa asxaabta xarfadaha ugu quruxda badan ugu shidan macnaha hadda muqdisho kale waxaa ugu shidan waa beri oo kaleeta xamar jajab oo kale xamar weyn oo kale booldheer oo kale shibis oo kale shangaani waxa waa degmooyinka ala kal liidanan waa degmooyinkan dabka ka daman waa macnaha marka lagu dhahay hadda suuqa taagan amruna waa degmooyinka aan dabka ka daman waa waxaana dabka ugu damin waa degmooyin shidan waa mujadido xaafad si u shidan tahay kaal arg waaye dhalinyaraa joogto waana degmooyinka ugu shidan muqdisho waa marka ceelasha biyaha waxay kamid tahay iyadana xaafadahan taagan iyo jabad geele iyo qoorsuul iyo xaafada foodar iyo hormuud doorale iyo ayaka naftirkooda kala shidan xaafadahaas naftirkooda aa kala shidan mujadido xamar camal waa guryahan guri xamar camal waa marka waxa waaye guryaha iyagaa kala shidan marka waxay kala shidan yihiin waxay tahay sida quruxda badan iyo sidoo kale samaysanyi waa marka xaafad walba waxaa oo qaali ka dhiga waxa waaye waqtiga soo qaadatay waa soo kortay waa weynaatay waa qaangaartay xaafadda waxay noqotay kaal argay noqotay hadda hosii soclaa magaalada waaye marka waxaa rabaa muuqaalka xaafadaha taaganaan iga sameynayo taaganan boosas badanaan iga hayna insha allah wixiina oo ugu baahdo faahfaahinayna lambarka shaashadu saaran yahay lambar shaashad saaran waaye waa sumicaysiin waa la hadlaysiin anaaniga qabanaayo diyaar waa wixii faahfaahin oo dheeraadeena insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo marka waxaa rabaa muuqaalka inaa soo gabagabeeyey xaafadaha ugu shidan taagan ilaa meesha gadaal waxaan ka soo bilaabnay marka waxaan leeyahay asxaabta sidaasiyo nabad geliyo.